waxaan rabnay caawa inaan warsaxaafadeed yar ka samayno cudurka coronavirus. Sidaad arkaysiin, gadaashay waxaa taagan guddiga qaybihiisa kala duwanaa ee loogu talagalay inay ka shaqeeyaan ka hortagga cudurkan. Haddii aan hadalkayga ku bilaabo warbixin yar oo ka kooban wixyaalihii qabsoomay oo dhacay, howlaha caafimaad ee xakamaynta cudurka COVID, wasaaradda caafimaadka waxay si joogto ah u wadaa baarista dadka looga shakiya xanuunka. Waxay samaysay xarun lagu daaweeyo bukaanka laga helo iyo wacyigelin joogto ah, dabcan iyadoo kaalmaysanaysa hay-adaha kala duwan ee dowladda. Laga bilaabo 10-kii bisha Maarso, wasaaradda waxa ay howlgelisay xarun lagu karantiilo dadka looga shakiyo cudurka COVID-19, taasoo qaada ilaa iyo 100 qofood. Xarunta weli waa ay shaqaysaa. Dadkii la geeyey waa ay dhammaysteen muddadii loogu talagalay. Hal qof oo ka mid ah dadkii lagu karantiilay waxaa laga helay cudurka. Dhammaan dadka la karantiilay waxaa diyaaradaha ay la soo saarnaayeen dad laga helay cudurkii, dadkaasna waxay dhammaayeen ilaa iyo 166 qofood. Dhammaantood waa lala socday xaalkooda, waxayna dhammaysteen muddadii la socoshada. Haddaan ka hadalno baaritaanka cudurka shaybaarka, ilaa inta la howlgeliyey shaybaarka qaranka 7-dii April, waxaa la baaray 186 qofood oo looga shakiyey cudurka. Waxaa laga helay 80 qofood. 80-kaas laga helay 70 ka mid ah waa rag, 10 waa dumar. Dadka u badan ee xanuunka laga helay waxa ay da'dooda u dhaxaysaa 20 ilaa 40 jir, kuwaasoo ah 60% bukaanka la xaqiijiyey. Bukaanada la xaqiijiyey inay qabaan cudurka, 90% waxa ay joogaan magaalada Muqdisho. Inta testiga lagu sameeyey markii laga soo bilaabo 16-kii April 2020 waa 193. Inta la xaqiijiyey inay positive tahay, inta xaaladood oo positive ah waa 80. Inta la xaqiijiyey positive-ka ah ee labka ah waa 70. Inta la xaqiijiyey ee dhadiga ahna waa 10. Ilaa iyo maanta galabta waxaa la baarayay ku dhawaad 47 xaaladood kale oo aan sugeyna berri haddii alla idmo natiijadooda. Haddii aan fiirino da'da ay u dhaxeeyaan dadka laga helay cudurka, eber iyo 20 sano da'da u dhaxeysa waxaa laga helay 3, 20-40 sano dadka jirana waxaa laga helay 48 qofood. 40 ilaa 60 jirna waxaa laga helay 16 qofood. 60 iyo ka badanna waxaa laga helay 13 qofood. Guud ahaan tirada sidaan horey usoo sheegay waa 80 qof. Magaalada Muqdisho inta qof oo laga helay waa 73. Magaalada Hargeysa waxaa laga helay 5. Magaalada Kismaayo waxaa laga helay 2. Tirada guud waa 80. Ilaahay ha u naxariista, jannadina ha ka waraabiyo. Waxaa cudurka u dhintay 5 ruux oo 3 ay ku dhimatay isbitaallo markii laga soo qaaday sambalka oo baaritaanka loo diray kadib geeriyooday. Dadkaas waxay u badnaayeen dad xanuunno hore la tacaalayo u ildarnaa. Ilaahay waxaan ka barinay inuu jannada ka waraabiyo. Daaweynta bukaanka, wasaaradda waxay u asteysay isbitaal Martini inuu noqdo xarunta daaweynta. Markii isbitaalka loo asteeyey la tacaalidda bukaanka laga helo cudurka, waxaa loo qoondeeyey 46 sariirood oo keliya. Waxaa yaalay 8 mashiin oksijiin ah oo midkood uusan shaqaynaynin. Sidoo kale isbitaalka ma lahayn xarun daryeel bukaanada daran ICU. Waxaa la dhammaystiray dhismaha qaybta ICU-da. Waxaa la dhigayaa 25 sariirood oo qalabkooda u dhammaystiran yahay si loogu daaweeyo bukaanka u baahan ICU. Waxaa la kordhiyey tirada mashiinada oksijiinka. Hadda waxaa yaala 50 sariirood oo leh mashiinka oksijiinka,
kuwaas oo loogu talagalay in lagu caawiyo bukaanka uu xanuunku ku rido neef qabad. Waxaa isbitaalka hadda taalo 10 bukaan oo xaaladooda caafimaad lala tacaalayo. Waxaa loo soo wareejiyay 10 takhtar iyo 10 kalkaaliye caafimaad oo laga keenay isbitaalka Digfer oo si joogto ah isbitaalka u joogaya ilaa iyo shaqada ay ka dhameynayaan. Markii ay dhameeyaan, gedir geli doona karantiil, gruub kalena uu bedeli doono haddii Alla idmo, si iyagana badqabkooda loo xoojiyo ummadina ay u kaalmeeyaan. Daawada, agabka iyo qalabka caafimaadka, dowladda waxa ay heshay ku dhawaad 20 iyo ka badan mitritan oo isugu jira qalab, agab iyo daawooyin caafimaad loogu talagalay la tacaalida cudurka COVID-19. Agabka waxa ay isugu jiraan kuwa loogu hortago faafidda iyo badbaadinta halwadeennada caafimaadka, loo yaqaan PPE, Personal Protection Equipment, daaweynta bukaanka, agabka caafimaad sida sariiro iyo mashiino. Dhammaan kaalmadaas waxaan ka helay dowladda sida Jack Ma Foundation, ninkii maalqabeenka ah ee ugu deeqa wadamada Afrika 54 inuu u diro gargaar caafimaad, waddanka United Arab Emirates, hay-adda WHO, hay-adda IOM iyo hay-adda ACF. Kaalmada u dambeysay ee shalayna soo gaartay waxa ay ka timid Jack Ma Foundation, waxaana isugu jirtay 7 shay oo soo socda: swabs oo ah ilaa iyo 18,900 oo xabo, extraction kits oo ah 18,912 loogu tala waa alaabaha shaybaarka uu isticmaalo si baaritaanka loo sameeyo, medical disposals oo kamid yahay PPEs, dad dharka la xirto marka la daaweynayo ama la baarayo, dhaqaatiirta iyo howlwadeennada caafimaadka ay xirtaan oo ah 3,800 raali ahaada, maskarada lagu xirto oo wejiga face shield oo ah 3,800, 5 ventilation machines oo 5 xabo ah, iyo medical gownka oo ah 36, medical gloves geedaha gacmaha la gashto oo ah ilaa iyo 19,000. Waxaan u mahad celinaynaa cid allaale ciddii deeq nala soo gaartay. Wacyigelinta, wasaaradda waxay si joogto ah u wadaa fariimaha wacyigelinta ka hortagga cudurka laga baahiyo ilaa iyo 15 raadiyo, kuwaasoo ku yaala guud ahaan waddanka idil. Dhammaan tirada guud ee fariimahaas la rabo in la gaarsiiyo waa 6 milyan oo qofood ugu yaraan. Wacyigelinta way socotaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid allaale ciddii ka qayb qaadatay wacyigelinta iyo ka hortegidda cudurka coronavirus. Walaalayaal, waxaan isku waaninaynaa mar walba in aan xakamayno cudurkan. Ilaahay naga haayo. Siyaabaha aan ku dadaali karno inaan ku xakamayno waa ka hortagga, annagoo raacna talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan howlwadeennada caafimaadka ee ah in gacmaha ugu yaraan 20 seconds la dhaqdo, saabuun lagu dhaqo, in la kala dheereeyo dadka masaafada isku jirsanayaan social physical distancing, in meelaha buuqa aan la isugu tegin la yareeyo oo aanan la ciriiri la gelinin. Dadka qaba cudurrada raaga chronic diseaseska oo ah dadka aad ugu nugul cudurka, waxaan ku waaninaynaa bulshada in xanaano gaara la siiyo, inaanan ciriiri la gelinin, in laga hortago wax kasta oo dhib u keeni kara, iyo in guriga la joogo. Qof allaale qofkii awooda. Waxaan isku dayaynaa wax allaale wixii tabarteena inaan qaybinno, in face mask afka la xirto meelaha baabuurta iyo shirarka iyo bannaanka markii loo baxo. Ilaahay wuxuu na faray inaan dadaalno cudurka aan ka hortagiisa. Waxaan isku waaninaynaa insha allahu tacaala ilaahay inuu naga haayo, laakiin aan dadaalno sidaan u xakamayn. Sidaan maqlayseen, waa guddiga qaabilsan xakamaynta iyo ka hortagga cudurka asaga oo dilaaga ah. Anagoo ka culamo ahaan shalay bayaan baan soo saarnay mowduucan ku saabsan, oo dadkan u sheegnay marka hore horta inay ogaadaan waxa inay musiibo yihiin, musiibana xagga Alle subxaana wa tacaala ayaa loogu cararaa.
asaga ayaa la weydiisay inuu naga faydo marka toobadkeen iyo iscaafin iyo dulmiga oo la joojiyo iyo dadka ilaahay subxaana wa tacaala u noqda oo dadka xaqullaha wa xaqunnaas iska ilaaliya horta halkaas dardaarankeena markasta joogtada ah weeyaan midda labaad waxa weeye maadaama cudurku halis uu yahay uu aadan u fidahayo diinteena muqadaska waxaana siisay jaanis bayna siisay iyo ruqsad qofka muslimka loo fududaynayo in naftiisa uusan dhibin ama dadka muslimiinta uusan dhibin walidaalika waxay culimmada soo jeediyeen oo noo caddeeyeen qofka cudurkan isku og inaysan u bannaanayn inuu masaajidda iyo meelaha kulanka uu tago qofkii kale xataa ay u bannaan tahay inuu maaragtay iska joogo gurigiisa oo salaada jumcada iyo jamaacada ay ka dhacayso qof kastoo naftiisa u baqahaya runtii qof kastaa inuu maalintiisa u baqo waqtigeedii baa la joogaa fiditaanka cudurkan aada buu halis u yahay si fududba u fudi maaragtay ayuu u fidayaa marka anagoo ka faa'iidaysanayna jaaniska diintu la siisay in dadka muslimiinta soomaaliyeed gaar ahaan dadka cudurrada maxaanku khatartaa qaba ama dadka da'da ah oo cudurka aad iyo aad uu maaragtay wuxuu yeelayn karo inay naftooda u baqaan oo naftooda ilaaliyaan ayaa xaq loogu leeyahay ilaahay subxaana wa tacaala ayaa rusadaana siiyey markii laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay oo qofku asaga uusan isdhibin sida xadiidku ahaa laa darara walaa diraar qofku inuu asaga isdhibo dadkana dhibo looma ogola nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofkii toon soo cuna ama basal soo cuna in masaajidka uusan imaan karin isagoo la diidayo dadka muslimiinta uu ku dhibahayo waxa uu soo cunay urkooda maaragtay marka haddii urka la diiday in dadka lagu dhibo min baabi awla qofka in maaragtay lagu dhibo caafimaadkiisa lagu dhibo shay bannaan maaha marka talooyinka aan soo jeedin oo ahaa qof inuu gurigiisa ku tukan karo ayaan adkeynaynaa gaar ahaan dadka maaragtay waayeelka iyo dadka xanuunsan iyo dadka nugul in marka jamacooyinka iyo jamcada la oogo laakiin si kooban loo oogo si dadka maaragtay caafimaadkooda loo ilaaliyo ayaan adkeynaynaa insha allahu tacaala waxaan ku darayaa insha allahu tacaala cudurkaani dhibaatada uu geysanayaa dhibaato caafimaad keliya ma aha dhibaato dhaqaala ku jirta dhibaato xagga maciishada ayaa ku jirta marka iyadana in maaragtay la iskaalmeeyo oo la iska warqabo bishii ramadaan soo dhow gaar ahaan waxaan kusoo khatimayaa walaalayaal talooyinka culimmadu ay soo jeedinayaan iyo talooyinka hay-aadka caafimaadka qaabilsan ama amniga qaabilsan ay soo jeedinayaan in la adeeco laga dambeeyaa waa shay waajib ah diinteena ayaadna amraysa in amarka danta guuda la kala qaato allah subxana wa tacaala wasayi lahaa yaa ayuha aladiina aamanuu aطiicu اllaha waaطiicu الrasuula wa uli اlmri minkum dadka muminiinta ahow ilaahi subxaana wa tacaala aطeeca rasuulkiisana aطeeca sala اllahu calayh wasalam dadkiina mas-uuliyiinta ahna aطeeca marka mas-uuliyiintaas hadday culamo yihiinna way hadleen hadday mas-uuliyiin kale oo dowladda ahna way hadleen marka in maaragtay amarka la qaato amarkaasna amar leen ku dhibaya maahane waa amar danta guud lagu waardiyeynayo caafimaadkiina insha allahu tacaala lagu daryeelayo cudurka asaga ah allah naga qaado subxaana wa tacaala inta hadda la jiirtana allah ka caafiyo inta u dhimatana allah u naxariisto maanta meeshaan waxaan isugu imaanay in aan ama wacyigelin ama ogeysiis xaaladda uu noo maraayo cudurkan coronavirus ama COVID-19 oo dhib weyn ku hayo bulshadeenna annaga haddaan takhaatiir nahay waxaan dadkeenna u sheegaynaa wacyigelinta waa muhim waa muhim in wareegga la yareeyo hadduusan muhim ahayn in mataqaanaa mask la xirto waxaa jiro tusaalayaal iyo ogeysiis ka soo baxday WHO-da ayaa markii u dambeysay haddii qof dariiqa maraayo oo dariiqa maraayo oo qufaco ama hindhiso oo cudurka qabo keligiisna u yahay oo meesha maraayo oo qof kale aan la joogin hawada uu maray ilaa 2 mitir viruskii ayaa joogaya 8 saac uu joogaya qof aan maaska ma wadan dhul bannaanuu soo maraayaa waa neefsanaa cudurkii u qaadayaa
تاس وحي كتو سيسا واجبات كلا ربا قفل بإنو اسكسارو ماسك إنو حرتو جيدان إنو حرتو إنسان كأي أفكا لدبولو إن قعماها لدغضو إن سيدا اللي اسكو دوري كرا اللي اسكو دورو تاس وحاواي ومهم وعي قرينتا عن مركزتو عن فيدنو هرمود أي نوعا وانتي أو مانتا ننكي تلافن درو وعي قرينتا ستو هلايا وزير الدين عافيمات كاد واشيغيسي شيخ بشير سيدو كالي وحال غبا أرنتان إن أن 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 أسكردك من ضد مسؤولة تقاتير هدانا أن فرينو عذر كان وحال الله غرين كرا وحاوائي أن نبا وذجرنو وعي قرين تي وحيالها أن سنسينا نقاضنو أما ويرتا كسو بحيسو تقاتير تي إيو هي أذا الدولد إيو علماء الدين كا أوطن إن لقاتو إلا سطورو إلا سحفيدو وحجرو لباتك روع لنعينا كتمد روع في ماذكا وحجرتو اسبتال أما هيئات أو برايبت أما بابلك قاركيد مرك اللي يمادو قفكا دو قفع إيه هندسي قبو إنو دو اسبتال كسوي مقل كرتين قفكا ستو جرنا حق بيقول لها اسبتال ني سوبشو وحال ربا قفكا إن حدوس ماسكا من ماسكا لسيو لسوق هذا تقترك إيو نارسيس كسوق هذا يعني إن أي أيها الدبوليين أو صفي عن تركوا ذا أيوة قوام إلا سوق ليو إلا بيستيو وحن كتر إلا مرك بيست هذا لقى هذا بوكان كاسيتود إن بوكان كلي هذا دنا جيسو أو سناريو كوسو جيسن استاتسكوب كذا جيت كده قال لك شنو هي أقعدت هذا جيسيت هدي لو بعض الرجال أو درت دين زي وح أسميسو هدو بهي هي إنه إسبتال عدو إلى هدو درتو إسبتال كمرتيني ما أنت إسبتال كمرتيني وإسبتال كارين تاني تو قرا بيسن وإنا نحن تاني تسمينا وحال غوا تقترك إنه سن إسكبلورين شقيه سوا بوكان إنه كشقيه بوكان كاسي تسينو سو عمر كوجود بلهن إنه كشقيه وحال غوا تقترك إنه سوقاتو نف دافع يكور كيسة iyo difaac indhihiisa iyo mataqaana waa inuu qaataa eye glasses oo vistada markuu qaadayo mask inuu xirto in gloves oo gashto inuu qaato mataqaana maxay ahayd device oo korkiisa dhan daboolayo taqtarow arrintani tood waa arrin aan leenahay waa shaqadeena bukaan ku yimid ha dirin gurigiisa u dirin u shaqee adigana isdhowr waan ku guuleysanaynaa geedaani tood haddaan cudurka ka helno isbitaal kamartiini aan geynayna waxaan diyaarinaynaa xataa goobo kale tood oo hadda aan diyaarinayno isbitaalo kale iyo goobo kale tood oo mataqaana bukaanada la geeyo maanta hal martiina ku filnaan maayo dadka cudurkaaibta laga baaray aad iyo aad ay u yaryihiin wax positive ay wax negative ah ma qiyaasi karno weli waxa waaye hawshan hawl weyn naga rabtaa wasaaradda qalabaa hadda loo keenay waa badanayaan dadka la baari doono لكن waxaan rabnaa hawshan intood inaan aad iyo aad aan ugu guntano oo aad iyo aad aan u shaqeyno shacbiyo adinka in jirta wad u leh inaad isdhowrtaan mask ha la xirto gacmaha ha la dhaqdo ha la isdhowro ha la badsado guriga in la joogo haddii shaqada laga soo baxo shaqo waa qasab in la aado haddii ay qasab tahay in la aado markaa shaqada ka soo baxdo intaad shaqada joogtid dadkaa la shaqeynayso inaad ka fogaatid oo aad ka dhowrtid mataqaanaa inaad isku neefsataan sida aad maqlayseen dhakhtarka iyo wasiiraddii ka horreysay iyo culimada iyo boliiska iyo dowladdaas dhammaan waxaan isugu nimi caawa inaan u sharaxno ummadda soomaaliyeed annagoo matalayna qaybaha kala duwan ee loogu talagalay inay la dagaalamaan muxuu ahaa cudurkan dilaaga ah ee adduunka ku faafay annagu ka boliis ahaan annagoo fulinayna awaamirtii ka soo baxday dowladda federaalk ee soomaaliya ee qayb ka mid ah ay ahayd la dagaalanka ah oo ahaa bandowga wuxuu noo bilowday habeen hore oo bishu ahayd 15 sideedii fiidnimo si fiican oo muxuu ahaa bilow fiicana ayaanu loogu howlgalay waxaa ka howlgalay ciidamada qalabka sida oo dhammaan aan kala aan kulligood
كود الشران وحق غيب قالي وزارة دور فافنتا وزارة دعافماتك إيوه هي هذا كله أي كم إذا هيد مامر كدقنوي ك إيوه قبل كبنادر هالقل كسوق حكومي الله ودي بندو جاهي سيد جن ومسؤول ذي كشرته ومحوها واحد بعد تعالى قال كل من وحنا أصل إيوه سلبقوها ومضى الصوماليات أما الشعب كالصوماليات كنول مقالة عاصمة ده مقدشو أو إيو حلقس نمضو ده نوتيي أو يوضان عدنا آن لخصبين سداد في النما قفل بأو قريسي هذي إيوضا أو مرور بماك اللوغها يي إنا مهم تهي إن ما راح يكاد يغن كران محوا عنوين كغلالان يكغادان يان عافمات كسبتالبا أي فرنايان وحين تادير إسكاشيغا إذا مدى إيو محوها قولك بنادر أو دقمويك أي وعي قلن إيو وزارة دور فافنت إيو ورياشة كالدوان كان الله دا كالدوان الدلك أتشوغتك أرهان بقالة دا مقدشو أي كالقاب قاتين وعي قلن إن إبادك وشيغان سيدي أي أو هرقلي لها محوها بندوغان iyo faa'iidada ku jirta iyo imkaaniyad badan oo ay u diyaariyeen inay dawladda hoose waxay diyaarisay ambalaasyo degmooyinka iyo gobolka Banaadir oo dhan ay keenan wariyash waxay diyaariyeen wacyigelin iyo wargelin oo ay qayb libaaxda ka qaateen ciidanka hawbadnaad ciidanka booliska ee joogay markaan xalay kormeerka mareynay maamulka gobolka Banaadir iyo taliska guud ee xog booliska Soomaaliyeed markaan xalay mareynay kormeerka waxaan la kulanay yaani kontrolada ciidamadaasi ay joogeen waxaan muxuu ahaa eegayney bal sida ay la kulmeen iyo waxa ay u baahan yihiin naftoodu iyo muxuu ahaa sidoo u dhaqan galaayo aad iyo aad buuna muxuu ahaa noo soo jiitay sida muxuu ahaa xalay u hirgalay degmooyinka iyo gobolada iyo maamul goboleed dowladeedka dalka oo dhanna insha Allah ugu haya waxaan la eegaya degmo walba ama gobol walba ama maamul goboleed walba sida xaaladiisa ay tahay mar walba waa la update gareynaya waa la eegaya xaaladaas iyaga lagu qiimeynayo ayay noqon doontaa sida ama bandowga loo fududeynayo ama loo khafiifinayo iyada ku xirnaan doonta waxaan rabaa inaan halka kaga faa'iideysto u sheego xalay iyo habeen horena aan u sheegayna ciidamada qalabka sida aawana aan ku celinayaa mar labaad in ciidamada qalabka sida ee jooga checkpoint-yada ama meelaha loogu talagalay inay dadka ku kontroolaan iyagoo amniga dhowraya oo hawl adag qabta oo muxuu ahaan la'aanteen magaaladana sidaan ahaateen haddana waxaa saaran waajibaad gaar ah oo ah la dhaqanka dadka waxaanu rabnaa aan ciidanka la farayaa inay dadka u naxariistaan inay baabuurka joojiyaan inay eegaan umulaha la wado dadka waayeelka la wado dadka uu cudurka soo rito la doonayo inay qiimeeyaan xaaladda oo ay baabuurtaas iyo kuwa khudaarta wada iyo kuwa dekedda ka shaqeynaya oo dalka ay kala xirinaysaa caadi ay u socotaan wixii laga maarmaan ah waxaan sidoo kale dadweynaha ka codsanaynaa inay ciidamada u fududeeyaan oo ninkii wax muhiima oo dan weyn oo muhiima markaa aanu soconin oo aan islaahay mataqaanaa ama farmashee wax ka soo gado ama cunno soo gado ama hawl gaara aanu soconin inuu u fududeeyo ciidamada inay waajibaadkooda gutaan waxaan rabnaa ciidamadu inay ogaadaan waxaanu meesha u geeneynay naf badbaadiyaan ma doonayno in ay naf ku baxdo asbaabo oo muxuu ahaa ay keeneen ciidan wada taagan oo dab celinaya ay keeneen baabuurta caadiga ah aan baabuurta shaqada u socota kuwa meediha ay wataan iyo kuwa muxuu ahaa khudaarta iyo cunnada laga maarmaanka wada dhammaan amni ahaana la baarayaa laakiin lama celinayo wadooyinka waa marayaan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo la'aanteed ayn waxba noo hirgelin waxaan aad ugu mahadinayaa wasaaradda warfaafinta wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Banaadir oo nagala qayb qaatay arrimahan bandowga kan sida uu socdo waxaad ogtihiin inuu fadan ugu soo hayo Ramadaan
maankan ku hayna ma ilowsanin qorshaha sidii aanu muxuu ahaa dib u eegi doono sida uu noqon doono ramadaanka siduu isaguna bandowgaani uga hirgeli doono magaalada muqdisho aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad ummadda soomaaliyeed ee gacantana siisa waa u mahadcelinaynaa ciidamadana waxaan ku adkaynaynaa inay dadka u naxariistaan.